waxaa galabta laga qaban qaabiyay balaska toddobayo labaatanka juaan ee fagaaraha xorriyada orodka tobanka kilomitr e ar jibuuti oradkaasi ayaa waxaa sharikada ar jibuuti ay kala kaashatay xogeynta dowlada isboortiga iyo weliba xidhiirka jabuuti ee orodada fudfudud iyo guddiga olombikada jabuuti dhallinyaro farabadan oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaa ayaa barnaamijkaasi orodkaasi ka qeyb si qaatay oo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee dalka sida ilaalada xeebaha ciidanka ilaalada jamhuuriga jandarmari-ga booliiska qaran iyo weliba maamulka marsooyinkii goobaha ka cagan canshuuraadka iyo ciidanka qalabka sida ee armeega jabuuti orodka ayaa u qeybsanaa laba qeybood oo kale ah tobanka kilomitr iyo shanta kilomitr waxaana kaalinta koowaad soo gala qeybta wiilasha ee tobanka kilomitr oradyaanka ka socda ilaalada jamhuuriga waa muxiyidiin cabdi waxaana kaalinta koowaad soo galay qeybta shanta kilomiter ee wiilasha mukhtaar idris oo ka socda ilaalada xeebaha dhinaca gabdhaha haboon axmed jaamac ayaa soo gashay kaalinta koowaad ee shanta kilomiter waxaana ay ka tirsan tahay ilaalada jamhuuriga